Jack waxa uu ku dhashay magaalada Honshu ee dalka Shiinaha sanadku markuu ahaa 1964 waxa dhalay hooyo aaba xirfad fanaad lahaa oo aan hanti badan dunida ka samaynin. Jack markuu yaraa waxa uu aad u jeclaa inuu barto luqadda Ingiriiska mar walbana waxa uu ku dadaali jiray sidii uu ku baran lahaa luqaddaasi. Jack intuu waxbarashada asaasiga ku jiray iyo markii uu dugsiga sare dhameeyayba waxa uu tagi jiray hotel u dhow halkii uu deganaa oo ay dad ajaanib iman jireen si uu heerkiisa luqadda Ingiriiska u horumariyo. Markii dambe waxa uu bilaabay inuu hago dadka ajaanibta ah ee dalxiiska u iman jiray magaalada Honshu ee dalkaasi Shiinaha. Ku dhawaad 10 jeer ayay jaamacadda Harvard University ee dalka Mareykanku diiday codsi uga yimid Jack markii uu dugsiga sare dhameeyay ee uu luqadda Ingiriiska bartay waxa uu 10 jeer codsi u gudbistay jaamacadda Harvard University balse jaamacadda Harvard ayaa 10 jeer diiday codsiga Jack uga yimi. Markii ugu horeysay ee shirkadda KFC ay xarun ka furato dalka Shiinaha, Jack waxa uu kamid ahaa 24 qof oo shaqo ka codsatay. 23 qof waa la aqbalay codsigooda. Jack ayuu ahaa qofka kaliya ee ay diiday inuu u shaqeeyo shirkadda KFC. Jack mar kale waxa uu codsaday shaqo ciidanimo. Jack iyo 5 qof oo kale ayaa wareysiga shaqada lagu casuumay. 5tii qof ee kale waa la shaqaaleysiiyay. Jack ayaa noqday qofka kaliya ee shaqadaas aan nasiib u yeelanin. ugu dambeyntii Jack waxa uu ku biiray maxadka tababarka macallimiinta ee Honshu. Isla maxadkaas ayuu shahaadada heerka koowaad ka qaatay isaga oo bartay luqadda Ingiriiska. Jack safarkii US iyo waaya aragnimadii Jack ee dalka Mareykanka sanadku markuu ahaa 1995 ayuu Jack u dhoofay dalka Mareykanka markii ugu horeysay isaga oo qayb ka ah koox dawladda Shiinaha ka socotay oo mashruuc wada dhisida u tagay dalka Mareykanka. Jack inay hal xafiis ka wada shaqeynayeen ayuu booqday xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Seattle ee dalka Mareykanka. Ninkii ay saaxiibka haayeen ayaa weydiiyay Jack, "Saaxiib, internet ma u baahan tahay?" Jack oo internetka wax aqoon u lahayn ayaa ku jawaabay, "Waa maxay internet saaxiib?" Jack oo dhacdadan ka sheekeynaya ayaa sheegay in saaxiibku uu baray waxa la yiraahdo internet. Jack waxa kaloo intaas raaciyay inuu ka cabsanayay kombiyuutarka inuu jabiyo sababtoo ah dalka Shiinaha waqtigaas kombiyuutarka qaali ayuu ka ahaa oo dad yar oo la yaqaan ayaa isticmaali jiray kombiyuutarka. Jack saaxiibkiis wuxuu Jack ka codsaday inuu internetka wax ka baaro. Jack erigii ugu horeeyay oo ku weydiiyay internetka waxa uu ahaa beer. Jack waxa uu internetka ka arkay sawirrada beer ku kala nool wadamada kala duwan balse waxa uu waayay beer ku nool dalka Shiinaha. Jack ayaa saaxiibkii weydiiyay, "Saaxiib, beer Shiinaha ku nool sawirka uma jeedo kamana soo bixin internetka maxaa dhacay?" Saaxiibkii ayaa ugu jawaabay, "Magaca China weydii internetka." Jack markii uu internet ku qoray ereyga China waxa uu soo baxday there is no data taasoo macnaheedu yahay wax xog ah oo Shiinaha ku saabsan internetka lama soo gelinin. Jack arintaas way cuntami weyday. Wiilkii saaxiibkii ahaa ayuu ka codsaday inuu website u sameeyo si xog ku saabsan Shiinaha looga helo internetka waxaanay unkameen mareeg internet. Maalinkii ugu horeysay waxa uu soo dhacay 5 email oo dad kala duwan oo daafaha caalamka ku nool ay u soo kala direen maadaama xog dalka Shiinaha ku saabsan hore aan loogu arkin internetka. maalintaas waxa ahayd maalintii xogta ugu horeysay ee Shiinaha ku saabsan Jack iyo saaxiibka internetka geliyaan. wiilkii markii uu arkay emailada u soo dhacay waxa uu wacay Jack oo waxa uu ku yiri, "Saaxiib Jack, waxana loo soo diray 5 email." Jack oo iska daacad ah ayaa ugu jawaabay saaxiibkii, "Saaxiib, waa maxay email?" wada sheekays yar kadib Jack waxa uu soo cararay xaggii xafiiska si uu emailada u arko. markii uu akhriyay emailada la soo diray Jack waxa uu arkay in meeshaasi ay ku jirto fursad dahabiya oo isaga anfici karta. Jack oo hadda ah ninka ugu lacagta badan dalka Shiinaha waxa uu leeyahay shirkadda Alibaba oo kamid ah shirkadaha ugu caansan dunida ee internetka wax ku iibiya. mar Jack wax laga weydiiyay ganacsigiisa waxa uu ku jawaabay,
markii aan ganacsigayga bilaabay dhammaan bangiyada Shiinaha waxa ay diideen inay email geliyaan balse maanta iyaga ayaa raba inay ganacsigayga lacag ku darsadaan balse aniga ayaan taa ogolaanaynin ninkii 10 mar ay jaamacadda Harvard University diiday ee KFC shaqada u diiday ee haddana askarnimo codsaday ee haddana la diiday maanta waxa uu ku jiraa dadka ugu hantida badan dunida waxa aanu mulkiile ka yahay shirkadda ugu dhaqaalaha badan dalka Shiinaha biladihii iyo abaalmarinihii Jack lagu maamusay 14kii telefishinka qaranka Shiinaha ayaa u aqoonsaday inuu ka mid yahay 10 hogaamiye ganacsiyeed ee sanadkaasi Jack sanadkii 2005 jaraa'idka Business Week ayaa guddoonsiiyay abaalmarinta ganacsiga sanadka Master Jack sanadkii 2009kii jaraa'idka Time Magazine ayaa ku soo daray liiska 100 qof ee ugu saameynta badan dunida Jack isla sanadkii 2009kii Jack waxa uu abaalmarinta shakhsiga sanadka ka helay CCTV sanadkii 2014kii shabakadda Forbes ayaa aqoonsatay Jack ganacsadaha soddonaad ee ugu saameynta badan dunida sanadkii 2015kii waxa uu ku guuleystay Jack abaalmarinta hal-abuurka ganacsiga ee qaaradda Aasiya